دينت الإسلام دورنا أحد قوانين تمام في استخاتم علك الإيدي هنا سدى عدن مؤه أبتو ضلك يددك سنة لله waxa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dhaariyay xubnaha maamulka SSC Khatumo oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn looga hadalhayay deegaanada SSC Khatumo isla markaasna la wada sugayay dhaarintooda maanta oo ay taariikhdu tahay 26kii bishii 7aad 2023 ayaa xubnahan maamulka SSC Khatumo lagu dhaariyay hotel Casuura ee magaalada Laascaanood munaasabada lagu dhaarinayo xubnaha maamulka SSC Khatumo ayaa waxa ka soo qayb galay golaha dhaqan ee ismada deegaanka SSC Khatumo uqaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood waxaana si weyn loola dardaarmay xubnaha cusub ee loo dhaariyay jihaynta siyaasadda deegaanada SSC Khatumo xubnahan ayaa ku dhaartay sida ku qoran axdiga maamulka SSC Khatumo inay ilaalin doonaan danta diinta dalka iyo axdiga maamulka SSC Khatumo waxaana munaasabadan ka hadlay qaybo ka mid ah cuqaasha deegaanka oo mahadceliyay guddiyadii aaday ka talinta SSC Khatumo oo la sheegay inay meel wanaagsan shaqooyinka soo gaarsiiyeen. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Dhammaan bulshada meesha isugu timid oo ay ugu horreeyaan isimada oo ah madaxa koowaad hoggaanka dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, saxaafadda, garyaqaanada iyo culimada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxa weeye horumarka maanta aynu gaadhnay runtii waa hambalyeynayaa. Waxaan xilkaa loo idmaday oo loo dhaariyay ugu hambalyeynayaa shariga 40kii xubnood ee halkan lagu dhaariyay maanta xilkaa loo dhiibay. Waxaad ogaataan halkaa horumarka maanta aynu keenay ee aynu dulmigii iyo waxa weeye magaalada dhibaato ku jira iskaa kicinay 12kii qodob ee 33kii nin jaartarka u ahaa baa horumarka intaa leeg iyo isukeenka intaa loo keenay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa axdigaa laydin dhiibay ee aad dhaarta ku marteen inaad ku duusocotaan oo idan dhinac nooga doonin. Isagaa shareecada islaamka ka bilaabmay waa la akhrii doonaa haddii ilaahay ilaahdo. Horumar baynu ka gaarayna. Waxaana u horreeyay waxqabadka nimanka halkaa fadhiya oo aad diibays xaggaa u dhaafisaan. Markaad dhaafisaan laamiga meesha ka soo galaan xagga shisha waxaad kaga qoraysaan noola soo geli kartaa annana idiin soo geli mayn. Ismada deegaanada SSC Khatumo ayaa iyaguna si gaar ah ula dardaarmay xubnaha cusub iyaga oo sheegay in hawsha ugu weyn ee laga sugayo ay tahay difaaca deegaanada maamulka. Masii tahay badi ma jiro maanta waa maalin aad u weyn lakiin 33ka ahaa khayr badan Allah ha siiyo shaqo weyn bay soo qabteen. Anaga 33ka shaqo weyn bay soo qabteen 54 maanta waa laga bilaabay hawshii idinka ugu wanaagsan. Waxaa la idin baayiri hal dabaal oo hal dabaal aad yidhi dabaalay goosiseen oo siiyiri ama goojaana ha goosin gaal aad ku tirsatay wey caali khalifa kuma ma jiraa oo naxariis sadda shan iyo afarta waa hawshii maanta idinka ugu wanaagsan. Anaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaan hadda si fiican u seexan albaabka hadduu sanqado albaabka guriga haddii aad xaadu qafka siiso waxaa naaxbadi baa bilaabatay. Marabay anagu reer Faransiiska dhaawacay hadda imaayeen dadka gudidino raalibaad ahaan sadaal iswada cafiyaya insha Allah in kastaa wuxuu rabaa inuu hagaagaan malhaadda lagu jiro waad garanaysaan. Waxay noo baahan nahay saaxiibayaal inaad iga ka ilaalisaan degdeg inana waaqiciga dhaftaa ka ortin inaan nin joogaa dalka dabadiisuda oran sidaa yaala. Marka labaad waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa 33ka oo inaga soo saaray xaalad aad u adag meel aan looga ducaynayn anigu ma arag hadday haw tahay iyo reserve area hadday tahay dhinacana nugaagas u dhameysa qurbe meel walba nimankaa waxaan rabaa
إنان أمهد عليه أو آني راهضه سيد الإسلام كجزاكم الله خيرا وحين قصوا صار الحل آدو أبد يدو الله ينوفر دي مير والبا يهوتي الحمدي إنه يكون دي الردان قد أبدا يسوا صارين آد يا آد يا آد بانكم هذا علينا وحان كلهم هذا علينا يا ميركا ميركا حيجينكا دولة دفاصة يتيم كيسا أو إسناء سيد يتيم كيسا شغال الله بلا يقفتين جزاكم الله خيرا وحانهم هذا علينا يا بليسكا ولماذا أنا شرفت له اسم هذا يشلي عفرتك أمانك مسؤولية لو ريلي شلي عفرتك وحانه إله وحنكبر سبحانه وتعالى إنه وحوش على إذين ديري إذن كو أفتره نمبر ون إن ميشا أي نسوك قاد من مانتا إن الهرين وقال ودان ماهي أي يبقنا على البان إذن كدو علينا إله نكبرنا أحدقين و وانو اخرني اذن نقل كمي دوا اخرين ست حسد كو اخرين علمين و اخري لو يريد انو اخرين ان شاء الله واحد نعدان كوم جيري دونا وحان روا ان انت كو درو قفكي سو كعي اي دارتي اما وحي راهدو اما يوسن اورن وحا ليري انما الاعمال بالنيات حتى هذا اسكا مستف فعلك عاد سو كعبي يا ee adu baarta macnaheedu waxa weeye inaad inta lagu dhaariyay oo lagu dhaarto aad aqbashay sidaan idin sheegayna waxa la idin ku dhaariyay ama dasho khayr Allah siiyay inaad diinta dalka iyo wixii la mid ah hoggaansantaan axdiganna adu hoggaansantaan taasina taa weeye ee waxa ugu weyn ee saddex iyo sardan kale u yaalay idin kale idin yaala wax horeyn إلهي وحنكبرين أنا تكون مشخوصان نمبر ون وحايدين أحرينتا إلا دينا قارسيسان ميل أينو كو شركرنو وحان هادا أينو سميساني وحكا في عنا أينو كو قاري كروان نمبر ون وحان كلو ربعين عن دين شغانو آدس وقابين أيا أحدقا وحاكو قرن kalfadigiin koobaad insha Allah waa inuu dhacaato dabaysho maalinta la idin dhaariyo waxa kale oo ku qoran waxaad yeeran kartaan fadiyo ama kalfadiyo markii loo baahdo maadaama dagaal aynu ku jirno kalfadiyadiina dadajiya oo todobaad cashada hasugina maanta lafteeda uu kala kicina waxa ahdii ku qoran shir gudoonka ugu horeeya waxa idin gudoomin in kadi ku daalaween marka daanagu si fiican idin kala garan mayne ya noona muqate intaan idin la joogno waxaan jecelahay inaad hal mid iska turtaan oo ah shir gudoonka inaad markaa doorataan oo ku iimaanaya xil taasan rabnaa idin la ogaano kadibna idin ka sukeen reebno wixii maamula ama fududeyna ama amniga wax idin jooga meeyarkeena iyo dawladda hoose ilaahay khayraan dhamaan hasiyo intaasaan idin ku soo koobaya waxaan kaliya ku darayaa oo aan ka ilaaway waxaan la yiraahdo mahadcelintii ciidamadeena oo maanta Ilaahay ka soo halka aynu ku fadhino magaalada Birtankeedii u dhaykaas oo aad garanaysaan meesha uu ku yaalo faras magaaliga aynu ku fadhino iyaga dartood jazaakumullaahu khayran xuquuqdooda dadka laga rabo inay raadiyaan waa idin ragala rabay inay tababar iyo xaweyn iyo xuquuq iyo waxba ma sameeyaan waa idinka weeye dilalka lin ugu soo badanaya dadka laga rabo inay xeer hoosaad u sameeyaan oo hadda adduunka waxa ka dhacda qofkii qof dila hadii garaadka qof laga dilo oo uu caafiyo dawladdu ka caafimaaya waxa waranaya waa mahadsan tahay garaad ama waalid taadi waa ka dhacday xilkii dawladda u haray shan sano lix sano dadka laga rabo inay wax inoo boobsiyaan waa idinka hawleen baa idin taala idinku dheereyn maayo jazaakumullaahu khayran ismadu waa mahadsan yihiin waxay ku mahadsan yihiin inay midaysan yihiin waxay ku mahadsan yihiin in lixda bilood aanay nasan hawsha hufan ay qabteen xubnaha maamulka SSC ayaa doortay shir gudoon ku meel gaar ah oo hawlaha xubnaha si aan baqaadaya inta ay qaban qaabinayaan doorashada golayaasha sare iyo dhexe oo la filayo inta dabaadyada soo socda la hirgelin doono Yuusuf Saxardiid magaalada Laascaanood Darwish TV